بسم الله الرحمن الرحيم. الصلاة والسلام على رسوله الأمين سيدنا وحبيبنا محمد صلى الله عليه وسلم. ولا ليال maanta maalin taariikhda dalkeenna xasuus weyn ku reebi doonta ayaan u malaynayaa. meeshani aan iskugu nimidnay waxaan jeclahay hortaba inaan dadweynaha intaan leeg ee meesha isugu yimiday sida ay isku soo abaabuleen sida ay isku soo nidaamiyeen inaan u bogo awalkaba kabacdina inaan mahad celiyo aan u mahadnaqo sida diiran ee walaalnimadu ku jirto ee lay soo dhaweeyay. waxa aan ku faraxsanahay in aan u joogo tartanka ciyaaraha dhalinta waddankeena ee kulankan maanta iskugu yimiday ee taariikhiga in aan u bogo dhalinta waddankeena dhammaanteed min obo ila maandameer joog. kolka la isku daro isboortka iyo dhaqanka waxa ay noqonaysaa saldhig u ah caruurta yaryar ee ku ababaysa isboortkii iyo dhaqankooda labadaasina ma kala hadhayaan baynala tahay. marka mid waliba meeshiisa in uu tartanka ka galo in uu ogaado isboortku inuu leeyahay xikmad iyo cilmi cajiiba inuu leeyahay. wuxuu u leeyahay waxa weeye waxa aad arkaysaa ama aad ku baranaysaa haddii aad dadaasho inaad guul gaadhayso. waxaad ku arkaysaa dadaalku inaanan waxba la helin ayadoo loo dadaalo mooyaane. isboortka iyaa lagu bartaa taas. marka dhalinta halkan isugu timiday aniga oo la hadlaya waxaan leeyahay waxa aad ka soo baxdeen isreebreebkii u horreeyey ayaad ka soo baxdeen. dad la soo xulay ayaa tihiin oo soo guulaystayba awalkii. ayaanta soo socota ama wiigan soo socda waxa aad dee fursadii heli doontaan inaad walaalihiin aad iska hor timaadaan in aad wada gashaan tartan inaad gashaan in aad nin waliba xaggiisa uu is yidhaahdo guushu hano guusha inuu yidhaahdo. kolkaa waxaan idinku leeyahay ama aan idin weydiisanayaa suwaye sport waxa la yidhaahdo. maxaa yeelay quruxda iyo hanaanka isboortiguba wuxuu ku xidhan yahay kolka la is ixtiraamayo kolka wadar lagu ciyaarayo ama esprit d'équipe lagu ciyaarayo marka la isku hiilinayo marka sharciga ama xeerarka u yaalla isboortiga la xurmaynayo ee lagu shaqaynayo marka qofka aad loolamaysaan iyo adiguna
inaad loolankiinnaasi uu noqdo ku xaq ah oo cad oonan dhibaato aanan keeni karin. waxa aan soo sheegay ee aadaabta iyo isku hiilinta iyo nabadoonka aan soo sheegay waxay yihiin waxyaalo ummaddeenna ama dalkeennu uu jecel yahay shacbi innaguna aad tihiin dadkii gacanta ku hayay ee ku dhaqmay. ciyaarahani iminka aan u joogno waxaa ka soo bixi kara shaambiyoonnada dunida ee beritoole ee dalkooga ku dhaadanaya iyo dhaqankooga. waxaan ilaahay ka baryaynaa in ay ubaxaas iminka meesha nala joogayn uu noqdo kolkuu weynaado ee uu isboortigaasi jidhkiisa maskaxdiisa iyo caqligiisaba uu kobciyo caafimaadkiisa kordhiyo in uu siini doono in ay dalka raayadiisa sare u qaadaan ay calankiisa samada geeyaan oo ay dalkooga jacaylkiisa guulaha ku soo hooyaan. haddii la doono in intoo nin dhexdaa laga soo qaado la rajeeyo inuu noqdo ninka ugu sarreeya ama isboortka ugu baas in la rajeeyo maaha. maxaa yeelay waxaa ka wanaagsan isagii oo yar in la dhaqo la kobciyo la tababaro la nafaqeeyo la siiyo waxa uu u baahan yahay inuu ku shaqeeyo. waxa aan maalgelin badan ku samaynay inaan siino dhallinta waddankeenna joogta min ubukh ilamaan dameer joog inaan siino dhulka ay ku tababaranayaan ciyaalka kale ay la kulmayaan wada ciyaari karaan qalabkii ay ku ciyaarayeenna aan u dhignay 5 gobolba. waxa naga maqan oo qurahatay wuxuu ahaa bahasha lagu ordayo iyo cawska halka footballka lagu ciyaaray. isagana hawshiisa waa galnay oo shaqadii in la bilaabay baan rajaynaya. magaalada caasimadana iyadana inaan u kordhino laakiin kolkaasi waxaan doonaynaa in hablaheennu ay meel keli u yihiin oo gaar u ah inaan u dhisno waanan dhisnay dhawaanna waan furi doonaa hadduu alla yidhaahdo. dawladdu aan madaxa ka ahay waxa ay jeceshahay dhallinta waxbarinteeda iyo horumarkooda. maxaa yeelay waxaan hodan ku nahay ee qurahatay waxa weeyaan dadkeenna. waxa aan ku hormaraynayna waa dadkeenna waa dhallinteenna rag iyo dumarba. marka isboorku meel weyn ayuu kaga jiraa qorshaheenna dhaqan dhaqaale. qorshaheennaasina wuxuu dhigayaa in aan waxba ka hagranin haddii aan doonayno inaan dad wanaagsan oo caafimaad qaba oo saaxadoodu fiican tahay oo isboort iyo cilmiga kaleba dal kastiba wuxuu u baahan yahay dad cilmi ama culamo ah. wuxuu u baahan yahay kuwa entrepreneur ah. waxa uu u baahan yahay kuwa mudarrisiina ama macallimiina. wuxuuna u baahan yahay sportif heer sare ah inuu yaa lagu wada dadaalaa adduunka oo dhan. xalay toole
waxaa la ii sheegayey inay dhallinyaradii 14 jirka ahayd ee tagtay dooxa inay guulo hor leh ay soo hooyeen hambalyaan leenahay waxa aan hadalkayga ku dhammaynayaa duco ilaahay guushahay naga siiyo wax alla waxaan qabanno oo dhan wax alla waxaan u horseedayna dalkeenna horumar iyo wanaag iyo isjeclaad iyo wada shaqayn ummadeenna khaasatan dallaankeenna waxa aan si rasmi ah imika u caddaynaya in ciyaarihii ugu horreeyey qaranka ee dhalintu inuu si rasmiya u furmay wassalaamu calaykum waraxmat ullah عقلي نبا فري هاي توهيدو عقلي نبا فري هاي